aad baan nasiib darro u tahay inaan sidii aan ugu soo laabtay gobolka mudug 19 sano kadib inaan wax iska bedelin mas-uuliyiintii reer galmudug oo dhusmareeb u fariistay ama madaxdii iska bedelaysay inay yacni maantay inay gobolka mudug tabashooyin badan sida ay wax yihiin anigu tabashaan ka qabaa. Waxaan tabasho ku qabaa madaxweyne gobolka laba gobol baan ahayn. Gobolkii mudug madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh, taliye guddoomiye baarlamaan ma leh, taliye ciidan oo ciidanka qaybta kolonel ma leh, taliyaha nabad sugidii gobolka ma leh, taliyihii maaragtay nabad muxuu ahayday xoogga dalka Soomaaliyeed ma jiro qaybta 20-aad. Muxuu ah dhammaan waxaan nasiib darraa mas-uuliyiintii gobolka dowlad goboleedka galmudug inay hal magaalo iskugu tageen ee gobolkaana la cidleeyey ilaahay dabadiid. Waxaan idiin mahadcelinayaa reer gobolka mudug mas-uuliyiintiisa, gubernatooraha ugu horeeyo iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta kala duwan ee mas-uuliyiintii hore dowladdii galmudug ka tirsanayd, odayaasha dhaqanka, ragga waxgaradka iyo culimada iyo ciidanka, saraakiisha ciidanka, intaba dhammaan reer kaalkacyo maantay waa iska imaan jirna, waana bici jirna. Hadda maanta ma aqaan annaga sababtana la kugu yimid. Waa dareemaynaa, waxaan u malaynayaa reer kaalkacyoodku marka ay baahi qabaan kaliya ayay dadka u yeertaan oo kaliya uma ahane. Mararka la barwaaqaysay warnooyma xataa ma yiraahdaan. Marka guud ahaan kulligiin walaalyaal iyo mudan iyo marwaba, gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga waxgaradka, aad iyo aad baan iyadoo qoraxdan iyo kulaylkaani jiro inaad soo baxdaan waxayna tusinaysaa muxuu ahaa walaaltinimada iyo muxuu ahayday aqoonta aan dadkan u leenahay. Waa ku mahadsantiin, waa inkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay roob khayr qaba ha na siiyo oo lagu qaboobo. Intaa kadib arrintaas waxaan annaga u nimid. Markii waxaan wakiil u nahay anigu, waxaan ahay muxuu ahaa senatarka gobolkan mudug la yiraahdo, gobolka oo ah maaragtay ninka aqalka sare ugu jiraan ka mid ah. Runtii mar waa faraxsanahay dadkii dalkii nabadaha u nimid, marna mid waa ogsoonahay halkan anigu ah ninkii ka raray gobolka mudug intuu raray ka dhigay galmudug gaarsiiyey magaaladii Cadaadood. Dowlad Soomaali loo dhan yahay reer galmudug oo dhani ay u dhan yihiin inay halkaa ka dhisantana, runtii aniga waxay ii tahay sharaf bay ii tahay. Inkastoo oo aan dareemahayo gobolku sida aan uga taga weeye maaragtay aan wixii horumar ahaa bulshadu ku horumarto ay tahay muxuu ahayday waxbarashada, biyaha, caafimaadka, wadooyinka, garoomada, dekedaha, muxuu ahayday wadooyinka, inaanan ku arag gobolkan muddadaas dhowr iyo 10 sano aan ka maqnayn. Aad iyo aad bay runtii dhinac markii laga eego 15 sano baan u malaynahay Soomaahan intaan hadda 2015 baan xilka ku wareejiyey Baydhabo. Waxaa laga joogaa umada 9 sano mise waa 10 sano. Sagaalkaas sano waxaan aad iyo aad runtii dhinac waa guul weeye inaan galmudug anagu ballaarinteedii qayb muhiim ka qaadanay iyo in sharci galmudug ay ku dhisanto lagu beelaha awalba. Hadda galmudug baa halkan joogtay magaalo madaxda kaalkacyay ahayd. Waxaan door bidnay marka inaan anagu iska fadhino, waxaan ka qaadanay muddadayadii oo dhammaan inaan dadka reer galmudug u shaqayno oo ay wada gaaro xukunku iyo maamulku iyo nidaamku inuu wada gaaro.
aad baan nasiib darro u tahay in aan ka sidii aan ugu soo laabtay gobolka mudug 10 sano 9 sano kadib ina wax iska bedelin mas'uuliyiintii reegal mudug oo dhus marab u fariistay ama madaxdi iska bedelaysay inay yaani maanta inay gobolka mudug tabashooyin badan sida ay wax yihiin anigu tabashaan ka qabaa waxaan tabasho ku qabaa madaxweynaha gobolka laba gobol baan ahayn gobolkii mudug madaxweyne ma leh madaxweyne ku-xigeen ma leh taliye guddoomiye baarlamaan ma leh taliye ciidan oo ciidanka qaybta kolotanad ma leh taliyaha nabad sugidii gobolka ma leh taliyihii maaragtay nabad muxuu ahayday xoogga dalka soomaaliyeed ma jiro qaybta kolotanad muxuu ahaa dhammaan waxaa nasiib darraa mas-uuliyiintii gobolka dowlad goboleedka galmudug inay hal magaalo iskugu tageen ee gobolkan la cidleeyey wayna ka muuqataa gobolkani siduu cidlada u yahay maaragtay aad iyo aadaan arrintaasi dhinac marka laga eego waa nasiib darro dhinac marka lagana waa nasiib wanaago ballaarinta galmudug iyo magacaas galmudug kaasaanu wax kula daaranaynaa waxaan kula daaranaynaa kaas magacaas guusha guud ee galmudug oo dadka soomaaliyeed uu ku midaysan yahay oo meelaha soomaaliyeed ku midaysan yihiin iyan maaragtay aad iyo aad waxaan kaloo rabaa halkan aan ka soo jeediyo mahad ballaare uga soo jeedinayaa ciidamadii reer galmudug guud ahaan gaar ahaan deegaankan ciidamadii ka soo jeeday inay kooxdii nabadiidka ee khawaarijta inay maaragtay ka qaateen kaalin muhim ah sidii dalka ka looga ciribtiri lahaa arrintaas iyadaana waa mahad gaaroo reer aan u soo jeedinayo reer mudug aan u soo jeedinayo kaalinta ay ka qaateen odayaasheedii culimmadeedii waxgaradkeedii gabdhihii iyo waxgaradkii ganacsatadii mar walba la kor taagnaa taageerada ee hagar la-aanta ah ciidamada la kor taagnaa waa xasuustaa walaalkay ninka la yidhaahdo cabdulqaadir qadaxoor raggii wuxuu ahaa isagoo halkaa wasiiraha uga tegay weli meeshuu taagan yahayo ma waxaan ku soo kordhin waxaa la goorma madaxweyne ka noqon doonaa meesha waxaan u maleynaya meeshii waa la saag fadhiyaa weli wixii iswaraysiya annaga waxaan u nimid reer galmudug reer kaalkacyood inaan tashanno tashi baan inkugu nimid odayaasha iyo waxgaradka iyo dadweynaha waa la hadlaynaa in wax noo fiicna wixii naga xunna inaan hagaagsanno wixii maaragtay fiicanna inaan hadde aan isku waafaqno inaan isdhegaysanno kala war qaadanno ismaqalno annaga markii baarlamaan baan ka mid ahay aniga aqalka sare la yidhaahdo laba markii afar bilood la shaqeeyo oo shaqadaas qaranka loo haya aan aadno laba bilood fasaxaan leenahay fasaxaas waxaa nidaamku sheegaya sida hadda aan ku nimid in deegaamadii lagu kala laabto la iswarsado odayaa maxaa faa'iidaa maxaa khasaaraa maxaa naga xumaaday maxaa noo saxmay maxaa tabashaa in la ys yidhaahdo aad iyo aad aa u mahadsantiin.